وحسن نسيب دراعين ورغدي ومركا قري وزيرك أرمها جودها فقي وح كدم بي وجواب عيسن أمد درير خاتم عيسك هي لدولة دلح تاع عكس جيدا إن ترى هذا ولي وادو لقوم رسيا دولة دلح وح عن هاي لجويو إن عيسن هل كان أولين حقوق دي أيل هايين وردوا الوراق وكيا لا بيسو ما لدكم مع هذا هدي ما أنت جرب سينيس هدي كجو أنت هاي إن عدالة كهلان وح كده قال ميين هرت ما أنت ميزانية دنا يكسو قندين لهاين يكسو قري لهاين حقوق دي أيقولي دلكو حنا بنعمل مشاريع كسوعتا وحاميهم مامل كيس سقاط ومامل اسمي سجا وباهن إنه سقون صلا سجا وباهن إنه خرج صلا وما باهنا إنه كوغن عنه قف عن الدوني سوالف واحد ترى هذا مش عن لقى الدوني إنه شو كتاب دقني واحد حمر كسر هذا وأي كلك على دولده ما مل كاس يضد كاس وواحد كجارة ما ده يجي هالك شوكت واحد ما حوينها يرز الوزارة هي حكومة ديس حن دون إن لو ما مل أو ولا لا آه أو درس آه أو ولا صعدة خاتمة يبلان إنه نقضان ميل تكرر بلان أي خاتمة أركتيد جهري مادين يمدحون من مين مشرت مدحونا عيا وسرية وحشة وسعة وحشة إنه تاجر سيادة كرير أشتغل خاتم قانك عيا قاتين سيس في بروري أنا وحن قبا إن عي نمو سياسيين أو ساقدي أو على شو شق استيالة أي دوني إنه مدة سكود رانو مدح سوق جليان وكل حش غيان لكن وح كل حياة أي سنشرين مرك كواد وحن سلام يا من مهد علينا يا بهذا الشبيلة تي في مرك الله بعد وحن روينا السلام ومدة سومالي ملك استوي شوكتو waxaan doonayaa inaan ka hadlo galabta laba qodob qodobka koobaad waa khariirad wasaaradda petrolka Soomaaliya shalay ay shaacisay taas oo ay ku sheegtay dhulka SSC qaatubo iyo umada aan matalaba inay yihiin dhul disputed oo la isku haysto waxaan nasiib darrada umada reer SSC qaatubo inay muddo dheer u halgamaysay inay ka qayb noqdaan midnimada wadanka ayna doonayeen inay helaan dowlad Soomaaliyeed ay cadaalad ka helaan waxa laalay wax baahay ayada doonaysana kala qayb qaadato intaas kadib waxaan filaynay markii halkan aan nimi umadu ay tashatay in dawladdu ay tixgelin doonto codsigooda ayna qaadan doonto wax laalay iyo wixii umadaas masiirkooda ay u aragtay waxa san nasiib darra in warqadii uu markaa qoray wasiirka arrimaha gudaha ee fiqi wax ka dambeeyay oo jawaab aysan umada reer khaatuma ay iska heli dawladda dhex taa cagsigeeda inay tiraado wali waa dhul lagu muraysan yahay waa arin aad iyo aad u nasiib darro ah waa wax lala yaabo oo fajaca waxay taasi aqiraysaa oo ay cadeynaysaa hadalkii Cali Khaliif ka yimid dalka magaalada Muqdisho laga kala jiraya Allahu naxariistay muddo hore waxa xamar aan ka aragnay meesha aan sugeynay in umada Soomaaliyeed cadaalad loo sameeyo lagana qaado dispute-ka xuquuqda ay ku leeyihiin dalkana ay helaan inay xukuumadda maanta tiraa wali waa dhul lagu maraysan yahay horta waa nasiib darro aad iyo aad u weyn arintaas waxaan mas'uuliyadeeda qaadaysaa xukuumadda oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay ugu sareeyaan waxayna cadeeyeen wajigooda dhabta ah ee ahaa inay umada reer khaatuma ay been u sheegayeen waxaan rabaa oo kale inaan iyadana ku daro maanta golaha baarlamaanka Soomaaliya waxaa la keenay doraska miisaaniyadda 2025 waxaan sugeynay doraska miisaaniyadeed in umada reer khaatuma ay wax ku yeelato laakiin markii aan akhrinay feerinay waxaan soo baxday inaysan $1 ugu jirin doraska miisaaniyadeed mashaariicdii wadanka si kasta iyagana waan ugu sheegnay hay'adaha gacanta ku leh iyagana dawladda dhex way dhageysan wayd maanta ugu dambeysay markii aan weydiinay wasiirka miyaanan xaq u lahayn magaca Soomaaliyeed malaayiinta lagu soo qaaday lacag gaarisa 900 milyan dadka iyaga wax xuquuq bay ku leeyeen miyaanan xaq u lahayn kama uu soo jawaabin marka meeshii aan sugeynay in aan helo wixii aan dawladda dhex ku lahayn oo miisaaniyadii loogu daro oo xuquuqdii aan leenahay loogu daro waxa noo soo baxday dawladda dhex inaysan marnaba daacad ka ahayn qadiyada SSC qaato waxa u dambeeyay madaxweyne Axmed Madobe oo markii ugu dambeysay shirkii golaha tashiga qaranka ka sheegay oo yiri waa muhiim dadka reer SSC qaatuma inay qoondada wax ku yeeshaan inay siyaasadda wadanka miisaska lagu garfoonayo ay yimaadaan
iyadana nasiib darrey noqotay in laga hoos qaado iska daaye isagii ayaa ma taqaana jaayfa loogu diray dagaal waxaan rabaa inaan cadeeyo ummada Soomaaliyeed aan u cadeeyo dadka ISIS qaatumay aan xilbanaadan ahayn u cadeeyo xilbanaad u nahayn aan u sheego dawladda dhexe wax aan ahayn lagu gooyo inaysan halkan u oolin xuquuqdii ay lahaayeen wardowl waraaq ku yaalaabay Soomaalidu ku maamada haday maanta garab siinayso haday ka go'an tahay inay cadaalad ay ka helaan waxa ay ka dagaalamayeen horta maanta miisaaniyadana ay ku soo qondeen lahaayeen ku soo qori lahaayeen xuquuqda ay ugu leeyahay dalka waxaan ognahay mashaariic ka socota gobolada qayb mashaariic waxa loo maalgelinayaa beerihi qayb waxa loo maalgelinayaa kalluumaysigii ummadayadiina in la yiraahdo miisaaniyadu waxba lay kuma qondeen oo lay kuma darin mashaariicdi waxba kuma lihidin deegaankiini iyo dhulkiiniina waa dispute taas waxay tusaale u tahay in aysan dowladda Xasan Sheekh 2012kii meeshii ay muuqafkay ka taagnayd aysan waxba iska bedelin waxaan rabaa inaan marka ummadeeda kula dardaarmo waxaa muhiim ah maamulka ISIS qaatoo waa maamul dhismay isaga u baahan inuu aqoonsado isaga u baahan inuu horay u socdo uma baahna inaan ku qancinno qof aan doonayn Soomaalidu waxay tiraahdaa meesha aan laga doonayn inaad joogtaa waa doqonimo naftu inay maqlaati iyo inay mahad ku nooshahay labada mid weeyaan buu hadda kornin abwaana ummadda Soomaaliyeed waxa xamar ka socda oo ay kula kacday dawladdu maamulkaas iyo dadkaas waa wax ku gaara madaxda iyaga halka joogta waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa aragtidii looga tagay markii ay la dagaalameen qaato oo raggii markaas qaatuma hoggaaminayay ay uga tageen xamarna waxba inaysan iska bedelin oo ay bartoodii taagan yihiin waxaan go'an togaaleyn iyo dhibaato ahayn aysan u hayn waxaan idinkula dadaarmayaa inaad wada jirkiina ilaalisaan inaan la idinku dirin dadka aad ehelka tihiin oo Puntland ugu horeyso oo Jubbaland ku jirto oo istaadada kale Soomaaliyeed ay ku jiraan waad la fadhiisataan nin siyaasiya qadiyadiina gedi waayey oo miqaamkii aad waddankan ku lahaydeen idiin soo dhicin waayey oo idin dayacay oo idin kabay isla ummadda Soomaaliyeed kale idinku dirin waxaa muhiim ah ummadda kale Soomaaliyeed inaad kasbataan oo aad soo dhaweysaan wuuna isbedelayaa waddanku cadaaladduna way imaanaysaa waadna heli doontaan waxaan sugaynay maamulka meelgaarka markii wasaaradda arrimaha gudaha ay tiri waa aqoonsan in qoondo miisaaniyad loo sameeyo waase nasiib darro aad iyo aad u weyn annaga kama hadlayo cashuurta laga ururiyo dadka ku nool magaalada Muqdisho ee masaakiinta ayaan waxba loogu qaban waxaan ka hadlayaa waxay ahayd wixii lagu soo qaaday magaca Soomaaliyeed oo maanta miisaaniyadda ku jiray oo 900 milyan ah baan ka hadlayaa waxay waajib ahayd inaanu ka helo xuquuqdeed hawada Soomaaliyeed ognahay lacag baa lagu qaadaa badda Soomaaliyeed ognahay lacag baa lagu qaadaa hay'ado badan baa la sameeyey magacii Soomaaliyeed loo sameeyey adduunka lacag lagaga qaado marka magacii Soomaaliyeed wixii lagu soo qaaday waxa nasiib darro in hooyada laas aan joogay iyo tabuhood la joogta ay ku weydo xaqii ay ku lahayd cadaalad darro ka weyn ma jirto ummadda Soomaaliyeed wixii loo soo qaaday in si siman loo wada gaarsiin waayo eedeeda iyo mas-uuliyadeeda waxa qaadaya wasaaradda iska leh iyo xukuumadda oo miisaaniyaddan soo ansixiyo soo diyaariyey Puntland iyo ISIS qaatuma waa dad ehela waa dad walaala waa dad wax badanna ka dhexeeya aan meel ku kala tegeyn xildhibaanada Puntland shalayta way qaatuma inala joogeen halkanay nala joogeen way nala shaqeynayeen wayna garab taagnaa shacabka Puntland markii noogu adkay waa dadkii iskaay garab taagay waxaa waajib ah inaan iyagana isgarab taagno markood waa tegaynaa garow aan hadda leh waa garab taagannahay waxaanu doonaynaa laba maamul oo walaalo ah oo deris ah oo wada socda qaatumo iyo Puntland inay noqdaan meel dadka reer Puntland ay qaatumo aragtideeda uga hor yimaadeen iyo madaxdooduna midna ma jirto madaxweynaha ayaa ugu sarreeya wuxuu sheegay oo si cad u sheegay inuu taageersan yahay dadka reer ISIS qaatumo go'aankii ay qaateen 6 February marka waa propagando iyo wax la faafinayo garowga waa tegaynaa waa dadkaygii siyaasadda naga dhexaysa waa tashanaynaa talada naga dhexaysa wax badan baa naga dhexay heliyadda naga dhexaysa marka anigu waxaan qabaa inay niman siyaasiyiina oo saaqiday oo calosho shaqaystayaala ay doonayaan inay ummadaas isku diraan oo madax isu geliyaan oo ka dhex shaqeeyaan laakiin wax ka dhexeeya aysan jirin tan sidii labada maamul ay wada shaqeyn lahaayeen oo ay isu garabsan lahaayeen iyo siyaasadeeda iyo dhaqankeeda iyo cid walbana waa talo u taalay dadka deegaanka oo dhan waana laga tashanayaa halkaas aan la isugu tagay waxaan markaa ugu dambeyn leeyahay dadka ISIS qaatumo
حقوق ده أي كل يندولد دنه ما هو حكا بريمان وهو واجب وتسدورينا شارع الدولد ويضع قونديسا تذكر سيد الله سينا يديغانا ده لقف لنه وحبا يضع قونديسا شارعي أولا إنه قيبنا كرابتو قيبنا أي كو صدرتو ما يجري مسوق ما سوق قوي